warbixinta cusub ee la soo saaray ayaa tilmaamaysa in dhulka saxaraha ee waddanka Tunisia ay dadka ku nool gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah ay walaac weyn ka qabaan kadib markii ay si hoose u ogaadeen una kuur galeen fiditaanka ku socda dhulkaasi saxaraha oo ballaadhanaya qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo qayb ka mid ah wasaaradda horumarinta deegaanka iyo waliba fidinta bacaadka ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dadaalayso sidii ay u soo gudbin lahayd xogo rasmi ah oo bulshadu ay ku kalsoonaan karto taasi oo soo bandhigaysa in bulshadu ay ku kalsoonaadaan in wax laga qaban karo ama dhulkaasi dib loo dhireyn karo waxana ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro cusub oo la soo bandhigay 18kii bishan June ee aynu ku guda jirno kuwaas oo muujinaya dhul si weyn loogu guuleystay oo dhowr iyo 20 kilomitir gaaraya kuwaas oo laga beeray timir iyo dhir kale oo adkaysi u leh cimilada dhulka saxaraha mid ka mid ah ragga dhulkaasi degan ayaa sheegay in uu ka ilaaliyo dhulkaasi beeritaanada cusub ee dhirta lagu sameynayo xayawaanka iyo gaar ahaan ariga iyo geela iyo lo'da oo dhammaantood ay suuragal tahay buu yiri in ay daaqaan maadaama dhulku uu saxare yahay markay arkaan dhulkaasi cagaarana ay u soo fooftagayaan geesta kale waxaa la sheegay in dadaalkaasi ay qaybo ka mid ah dadweynaha dhulkaasi ku nool si weyn u soo dhaweeyeen waxaana la sheegay in isbeddelka cimilada ee guud ahaan dunida saameeyay uu si aan caadi ahayn u saameeyay deegaano ka mid ah dhulka saxaraha gaar ahaana kulaylka oo cirka isku shareeray iyo weliba dhulka oo saxare isu bedelay oo sii fidaya taasi oo keentay inay ka hayaamaan dad fara badan oo xoolo dhaqato ahi dhulkii ay hore ugu noolaayeen.